kulanti waxaan oo wanaagsan dhigaysiya ku soo dhawaada barnaamijkeena kulan gaar ah وهجاك تضباط كل يبرنامج كنا واحد نقوم مرتيا فؤاد عبد حرسي دوري وحاول كتير سري هاي قريبتها في نورك واحدة أرمها بلشنا الدولة دهوسة المجال ده هرقيسة وحاول كم دي هاي شقالها ويا أرجع مدة بدن كشقيين لنا في نورك إذا عين أمن هاي إن في نورك يف بتقبك تدويله وكم دي هاي واجبات كوين أي دولة دهوسة هذه تير ay sameeyso iyadoo ololoyin fara badan sameeyay kaasi oo raashimada lacay ila bariisiyadii dhacay ay ku soo qabteen oo ay halkaas ay ku gubeen waxaan jecel lahay bal hadda fuadinaan weydino shaqo maalmeedkooda in bal maalintii sida ay hawlahooda u bilaabeen sida u dhameeyaan Faisal wad mahadsantay waad ku mahadsantay sida aad noo soo xirto hadii aan kaaga waramo qaabka aan u shaqeyno waagu markuu buriyo waxaan isu qaybinaa tiimam tiimamkaasi waxay ka howlgalaan degmooyinka degmooyinka caasimada sida gaaliba 26 June hubistanka may iyo koobuur maalin haarun maxamed wogu iyo wixii lamid ba tusaale ahaan subaxii markuu waagu baryo tiim kasta halkiisa ayuu ka dhaqaaqaa waxa uu tagaa meheradaha iyo goobaha lagu iibiyo raashimada tusaale ahaan meherad baad soo galaysa meheradu waxay u baahan tahay disiplin iyo nidaam lagu qalo markaan salano salaanta ka bacdi waxaan dhaa wax iga spyra oo aad gaar iskaga dhigtay ma jira taas macnaheedu waxa weeye hadii uu mulkiilaha meesha noo sheego ama ninka shaqaalaha meesha jooga uuna wax iga spyr baan hayaa laguma garaaho laakiin hadii uu sheego ilaaho ma hayo annaga gacanta la sagna waanu baadhnaa haddii laga helana sharciga la mariyaa oo waxa lagu dhuftaa ganaax culus si uu aanu mar dambe looga helin raashinka dhacay sidee u eegtaan in alaabtii waxaa jirta oo la sheegayaa in matala dheydadka qaar shaabadahooga la bedelo oo wax dhacay haddana wax kale leebalka lagu dhajiyo sidee ayaa idinku ma dawooyin baa jira iyagoo sidee Faisal aqoon baan u leenahay aqoon hadaafaan u leenahay waa nalagu tababaray horena loo siiyey casharo badan baa nala siiyey aqoon fiican baan u leenahay waxaanu naqaanaa shaambada originalka ah iyo shaambada koobiga nalaguma qaldi karo si fiican ayaanu u naqaanaa annagoo uga soo baxnay jaamacad gaara oo naloo diray oo takhasuskeedu ahaa si aan u kala saari karno shaambada koobiga iyo shaambada originalka xataa waxaanu naqaanaa haddii qof weysilaho khiyaame oo shaambada yaro fuujiriya ku dhufto waanu qabanaa waxaanu la tiisanaa sharciga wahagaag bal waxaa jirta haddaynu kala guro in daawooyinkii baa jira raashin dhacayo bakhaarada ayaa jira weliba December ayaynu ku jiraa dabayaaqadeedii waxa weeyaan awal ololayaal badan ayaa sameyn jirteen in toddobaadadan bal maxaa waayo xilligan waa xilliga sanadka marka la eego waxyaabo badan ayaa dhicitaankoodu soo dhawaadeen oo waxaad arkaysaa imika meelaha kaariyoonlayaasha ayaa lasoo dhigaa mid dheydkeedu amba bil ka hadhay ama halkaasoo dadku ay aad isugu daldalaan Faisalow waa run sanadku waa dhammaad laakiin waxaad ogaataa Faisalow inaanu la soconno xaaladda iyo waqtiga iyo inaanu sanadkii gabagabay iminkada aan kula hadlayo shaqan ka soo fadhiistay oo lolaalun qaadnay waxaan soo xaraynaa alaab badan waxaanu geynay xafiisadeedii waxaanu marinay waajibaadkii sharciga ayaanu marnay kaariyoonaha sheegaysa waa ta ku kaliftay bakhaarku
markii aan ka aqaad weynay ee aan qab qabanay waa ku galiftay marka bil ka hadho ama laba bil ka hadho ama saddex bil ka hadho in kaariyo la saaro kuma dhacaan awoodna uma laha inay ku sii haystaan meesha sababtoo ah anaga dul taagan saacad walba marmarka qaar baa gelinta marna loo yeedhaa oo ku hawlgala waxaan ku sheegayaa shaqaalahayga badankoodu waa academic waa niman tababaran oo heer jaamacadeed gaarsiisan aqoontoodu isla markaa yaqaana akhlaaqda iyo sida wax loo baaro iyo astuubta annagoo muwaadiniinta aan dhibaynin ayaa waxaan u samaynaa sida ugu fiican ee loo baari karo loona loo baari karo wixii dhacay ama dawo ahaato ama raashin lahaa ama raashin dhacay ahaato waxaan kaloo faysalo ku xasuusinayaa intii uu maayarka caasimada yimid cabdikariin axmed mowe dardaaran badan buu la siiyey wuxuu loo sheegay inaanu waajibkaygana gudano isla markaana dadkana tixgelino oo aanu qiimeyno oo disibiliinka iyo sharafta dowladda hoosaanu laalino halkan waxaan uga ducaynayaa maayarkaaga iltaalada eel hawsha intay leen ducada galiil eel waxaa jirta xaafadaha eel matalan magaalada hareeraheeda amba magaalada gudaheeda sadaqada yar baa ku yaalo oo matalan qaar farmasiyihi dawooyinka qaar waxay u baahan yihiin iyo qalabka qaarba meelo lagu kaydiyo oo matalan hagaagsan qudhooda sidee ayaa ula macaamishaan iyo sharaabada iyo waxa intaba waa runtaa waa jiraan taasina wadankeenu oo wadan soo imika soo koraya oo soo kobcaya sandaqadaha aad sheegaysa waxaan ku qasabnaa inay yeeshaan tallaagad si ay ugu guraan dawooyinka iyo wixii sharaabada si aanu isu bedelin midabkooda tayadoodawaa kuwa farmasiyada waxaan mid walba ku qasabnaa inay qaboojiyo yeelato oo ay tallaagad leeyihiin tallaagadaas ay ku ridaan dawooyinka sida macaanko kale iyo wixii lamidaba waan ku kormeeraa waanu eegnaa shalifka ma saari karaan umana ogolaano haddii aan ugu dhimaadnana tallaabo sharciga waafaqsan baan ka qaadnaa way bakhaarada markaad eegto qudhowdo maanta raashimadii xanuuno badan ayaa laga qaadaa dadweynuhu waa dad muslila intaa waa la wacdiyayaa bal sideebaa u eegtaan raashinadaa dhacay oo iyagu haddii aan dhe dadka aanlan laga qaban oo aanba damiirkooda islaamnimo aanu joojin dadka xanuuna u keenaya maxaa ku qiyaastaa sidee iyaka u urursaan beri dhowita waxaa jirtay xataa mararka qaarkood in raashinkii cadarkii dawooyinkii intaa eeltiyo ay idin hogaaminayaan xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta idinku sarreysa farmasiyada galayseen dabeetale intaasoo tan mar qura lagu gubi jiray meelaha magaalada dabadeeda ololihii sidaa ahaa halkuu ku dambeeyey maxaase faysalo ololihii sidaa ahaa uu socdaa weli xildhibaanadii waa nala socdaa ma waxaa laga yaabaa sometimes bayna raacaan oo waqti cayiman bayna raacaan oo lolola ku gelayno waxaa kaloo raacaa agaasimaha waaxda arrimaha bulshada waxaana raacaa agaasimo ku-xigeenka waaxda arrimaha bulshada sida maxamed cali nuur baana hogaamiya maxamed cali nuur oo khibrad badan u leh ururinta expirka faysalo expiro kaliya ma eegno waxaanu eegna xataa haddii midabku isbedelo ama uu damage waxaas ku dhacaan oo dhadhankii wixii waanu qiimeynaa waxyaabo badan qodobo badan baanu u eegnaa ma eegno dheydko keliya dheydko keliya ma eegno waxaanu eegnaa kalarkii inuu isbedelay in wax soo gaadhay oo jugi soo gaadhay in tarshad waxaa jira maraakiibta lasoo saaraa in markay badda marayaan tarshad iyo kusoo tarshad badda ah ay ku dhufato wuxuu haday midabkiiba iska bedelaan ama dheydkoodu dhaco ama kalarkoodu isbedelo ama midab ama dhadhankoodu isbedelo intaba waanu qabanaa waxaanu geynaa xafiiska ay khusayso waxaa la mariyaa sharciga annagoo ilaalinayna xuquuqda muwaadinka annagoo ilaalinayna inaanaan ku gafin qofka hase yeeshee gudanayna waajibkeega wa hagaag awal hudheelada geli jirteen dusuudda iyo waxyaabaha kale ee jajaban hayjiinta goobaha raislayaasha meelaha caafimaadka guud ayaa howlahaasa geli jirteen bal hadda ka waran imika faysal wiigii ka horreeyey baanu galnay hudheelada waxaanu galnay maqaaxyaashaha hudheelada waxaan farnay qodobadan aan kuu sheegi doono hoos ku cusan waxaanu farnay in la sameeyo inuu sameeyo kuugu inaanu eegi doono cidiyihiisa timihiisa caafimaadkiisa annagoo shaybaar u dirayna imika
وهي مكتوم بيا ما تشيل دونه كو إسكاس غيني كو قصة ااا وحروض رينا إسبيسال كوجود وح وال على بارع دي كيسة وح على بارع عبمات كيسة وح ااا كوجل لجوا أيوه كوجل لجوا أيوه إسقاط ستة سافت كيف هي مقرصة إسبيسال كوجود مش غين دونه وحن كلام فر المطار قصاص سلمي ده وحن فر هنال كانوا يقولون ما ضام مقاعد يقولون ما ضوء الشتمان يو ayada kala soo jaban in laga qaado doono talaabo sharciya waxaan u sameeyay gudi aan kood xiriir doono oo gudi hordhelada oo la yahay marka loo buulasho yar yar iyo meelaha kale shaah lagu cabo in waxa jirta in in adarka sid in lagu meelayo bahal qura een sakeelay qura lagu meelayo biyihi dabeytalo toban beej halka la gelinayo een halkaasna een cudurradan een mataran cudurro badan laga qaado oo kamid yahay ee cagaarshowga hargabka iyo een matalan ee dhaxanta intaba in aad ugu gudbi karo waayo bahalka hadaan uu boolin lahayn amba aanu een in sakeelihi laga bedelayn 100 koob in matalan lagu wada arrimaha ku dhigan faahfaahsan arrimaha ku dhigan faisal oo ku baahsan tahay way jiraan waxaanu faray dhamaan way gilowayaan kulay waan soo maro oo loo kala maqaahi ka soo waxaanu shaqnay in laba baldi ama saddex baldi ay dhigaan oo mid uu ahaado biyo caadi ah biyo karkarsan waa inay meesha yaallaan mar dadka xataa meesha waxaad ogtihiin dadku ay isu lalogiin kala fogaada baanu nihi waxaanu samaynay wacyigelin fara badan waxaan ugu shaqnay maqaaxida loogu yimaado ama buulka loogu yimaado iyadoo aan laba sakeel ama saddex sakeel oolin inaan tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadi doono iyagiina way qaateen ballan baanu dhiganay waana ku kormeerna waana ku dabagelay aad iyo aad ayuu mahadsanyahay kaas waxa uu ahaa Fuad Cabdi Xirsi Dawri oo ka mid ah shaqaalaha waayaraga ee qaybta fiidhowrka ee waaxda arrimaha bulshada ee dawladda hoose isagoo ka mid ah shaqaalaha had iyo jeer ee kaalinta in ka qaata dhilac iyo wacgelinta aad iyo aad ayuu mahadsanyahay iyadoo madaxdooda iyo mas'uuliyiintooda kala la ee xiliyada ayna haleelaan ku dhawdula ee ay sidaas la mid ah wacyigelin ay u siiyaan dadweynaha aad iyo aad ayuu mahadsanyahay. Degeystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii kulan gaar ah sida intaan isu iman doono barnaamijyo sidaas oo kale sidaas iyo nabadgelyo.